بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم هل كان وحن أغا تعسينا يا غريحي سدحات لابوي قدوه دعاي كي هورا لابوي قلب جوغا أفريد 20 أكتوبر كان وحي وها 28 أكتوبر مركا وحن ربا إن نحوغا هل كان كفال ليو انتي دي متى الله ونحريستو نحرستي جنا الله سيو وحن ربا سومالي دو حيكو مهما هدا وحاستي وحاك سوكي يدي وردد كي ريم غدشو شالي وادين كي قيل دامين هاي وبرنان كي انتل اسوو كين كياني هل بوندي مركا ابرلين كو تغولو انكو كان بينجري شباب كان رادين يسين اهو شباب كي وريم غدشو مقبل كي نا ادين كو ادلي دين ينو دقنتي هنا نذيب سلا ادهين محالا انك سوغا يا سوغا يسانو ين مقن yaa sugaysaan oo idiin maqan yaad wax ka sugaysaan dawladda wax ka sugaysaan ma dawladdi baaba ay burburkiye shicibku cunta dawladda shicibku cunta liiraa dawladaan shicibki dhamaaye farmaajo uu rabaa inuu xukumo shicibki waa dhamaaday shalay qaraxii dhacay oo labada qaraxaha xagee soo maray saarkay eeriyada u xiran tahay oo meel laga soo bixi karay meel la mari karay aysan jirin xaggey ka yimaadeen qaraxyadan xaggey soo mareen waxay soo mareen qaraxyadan oo ka yimaadeen because dadkii qaraxyada sameen jiray ay xibna dawladdi ka tirsan ah oo ka haya abni ka haya waxaan saakay umada muqdisho ugu bishaareynaya dadkii meesha laga helay wiilashi dhalinyarada ahaa ee meesha laga helay ee labana booliska noqotay labana nabad sugida noqotay intaba sakariya ka dambeeyay la yiri sakariya meesha wuxuu ugu dhiibtay farmaajo in dad lagu baabiyo gumaada loogu dhiibtay dawladdi middleman ka hayd ee ummada xalana joogta iyo wiilasha yararka ah oo shabaab ah oo la qalday middleman waxa uu ah farmaajo iyo qayra uu ah ayaga xagga laga soo amraa kuwaan amarka fuliya la yiraahdaa ayagana waxa meesha u fadhiya sakariya amarka u fuliya sakariyana amarka wuxuu ka qaataa muqtar roobow ka qaataa farmaajana wuxuu hoos tagaa muqtar roobow iyo ninka la yiraahdo en qayr beele marka ummada muqdisho bal dibka adinka in haysta oo ummada kala haysan ee aan koofur ayso kula qabin budlaan oo ayso jubbaland kula qabin oo aysan koofur galbeed kula qabin maxaa adiga kaliya war aawo shicibkiini ka caayo qayl dhaaminayo inta calaamada guduudan loo soo xiray ee banaanka la geeyay la yiri qayl dhaamiyo waa wareey ee shabaab aan la dagaalaynaa dhaha aawo shabaabka la dagaalaysiin markaan idiin sheegayna beena moodaysiin shicibku muqdisho isku tashta dawladda ku tashataan ma taalo waxaa ku soo haray gobolka banaadir taabad waa ku fashilantay gobolka banaadir isaga tag waa ku fashilantay gobolka banaadir isaga tag dadkan taabad waa baabisay gobolka banaadir adaa mas'uul ka ah adaa joogo lagu dhiibay ma waxaa lagu dhiibay in dadka muqdisho jooga aad gumaadamiya lagu dhiibay wariyaha 17 degmo ay muqdisho ka koobanta ma waxaan anaga naftaa inaad naga dhaadhiciso 17 ka degmo oo muqdisho ay ka tirsan tahay ay ka tirsan ay gabigeed ayba tahay waa 17 degmo 17 kaas degmo in la nadiifin waayay miyad aniga ii sheegay nin walba gudoomiye leedahay degmo walba gudoomiye leedahay degmo walba gudoomiyeheeda maxay qabataa waxay qabataa gabdhaha yararka ee teenage-ka ee 14 iyo 15 ka jirta inay jiiro la gashay qabataa soo maaha maahan inay qabato een abnigii loogu talagalay inay qabato shala qaraxa dhacay weli gudoomiyihii degmada waa joogaa say ku dhacday inuu joogo lala xisaabtamin qaraxaana xaggee soo mari karaa ilaa muqdisho hadda ka nimid anagu meel uu soo mari kara qaraxaana kuma taale meel kasta isbaara taale yaad rabtaan inaad beenta u sheegtaan iyo barabaganka barabaganka iyo beenta dadka masaakiinta ee wax magaratada ah ee maatida ah rabtaan inaad u sheegtaan laakiin anaga noo sheegi maysaan anagu waa in la soconaa waxaad rabtaan gumaadad u timaadeen meesha qayra waa fashilantay farmaajo waa fashilantay 14 bari aa ka soo wareegtaa soobo cid ka hadasho male cid la weydiiyey male cid isku soo qaaday male mahad maxamed salaad
ashala ka hadlay baarlamaanka san finally loo qaylinay baarlamaanka waa isku yimid waliba waxa timid shan qof aatimo wax yaraa yimid in yar inta yareedo timid oo qaarna indhaha taagtaagayeen oo maxay ku hadlayaan nimankan lahaayeen maxa maxamed shalaad intuu sheegay waa run xidig intuu sheegay waa run wuxuu yiri kuwiin qarxida halkan fadhiya ayagii baa na daawanaya oo na fiirsanaya shalay waxay keeneen oo yiri laba tan hadday keeneen ama afartan ay keeneen maanta toban tan ay keenayaan yaa diidaya oo yiri ilan abni meeshii ma jiro nin walba suud oo xirtay bulla buruuf oo galay wuxuu yiri abnigiyaan sugay abnigee sugteen haddaad abni sugteen madaxtooye shalay maxaa loo soo galay ilan madaxtooye lama soo geli karee oo shacabka soomaaliyeed soo ma geli karaane say atoritiga u yeesheen ay ku soo galaan shabaab ay ku soo galaan ma lahan atoritigaas shabaab shabaab ma maqna shabaab bannaanka ma jiraan shabaab madaxtooyay ku jiraan sekeriya amarka shabaab ku soo galaan siiya sekeriya u fuliya wax walba asagaa u fududeeya farmaajaana ka mas-uula kayraana ka mas-uula kayra argagixisow shala ahaa ma maanta uu noqday nadiif noqdo oo kaliir noqday ma noqon mana noqon doono waxaa kuu soo haray waxaa la yidhi midaa wuxuu soo qoray waxaa ilaahay mahadiisa in maanta dal la casilay oo laga qaado taliyihii maxaa dhahdaa booliska saacid diyaano saacid diyaano laga qaado saacid diyaano awalba inta loo dhiibo ku fashilmay saacid diyaano waa ku fashilmay markii hore ku fashilmay asagoo fishilmaa laga qaaday xilkii maanta waxaa loogu dhiibay dadka soomaaliyeed ee muqdisho ku nool laay aa loogu dhiibay oo farmaajo ugu dhiibay shacabka soomaaliyeed oo muwidna isweydiin ninkii shalay inta ku fashilmay xilkii uu haayey laga qaaday waxqabad la-aan looga qaaday saaka waxa loogu celiyey in adeerkay anuu yahay iyo dadka iilaay iyo ii gumaad reer muqdisho muqdisho iga saareen ayagana ka saar oo warta meesha u geystay diyaano farmaajo u geystay ma fahanteen maanta inuu yidhaahda marka xilkiia laga qaaday maanta xilka markii laga qaaday ma markau saddex kun oo qof oo shacabka soomaaliyeed ee reer muqdisho uu laayay miyaa laga qaaday xilka oo maxay isdhaamaan asaga iyo mukhtaar roobow oo maxay isdhaamaan asaga iyo sakariye waxba iskuma kay dhaamaan aniga isugu kay mid waaye diyaano iyo mukhtaar roobow iyo fahad yaasiin iyo qayre iyo ninka la yidhaha iyo mukhtaar roobow waxay isku kay dhaamaan ma lahan waxaan aaminsanahay intuba inay xiriir leeyihiinaan aaminsanahay intuba inay u yimaadeen in ay muqdisho ummadda ka raraanaan aaminsanahay intuba waxaan aaminsanahay shacabka muqdisho shacab kale oo soomaaliyeedoo loo soo diray ma jiro war cid ila qabta ma lahan qaraxa gobollada dhexe oo gobollada dhexeyda ma qabaan muqdisho haddii bannaanka laga aado afgooyeyda ma qabto jowhareyda ma qabto farmaajo xaggee xukuntaa ma wax inta yareedood xukuntana ma abni ma ka keeni weyse ilaan adiga dhanba waxaad madaxweyne u tahay kayro wuxuu ra-iisul wasaare u yahay muqdisho ninka la yidhaha farmaajo wuxuu madaxweyne u yahay muqdisho wasiiradu waxay wasiiro u yihiin muqdisho ilaan meel kale ay ka shaqeeyaan maahane muqdisho 17 degmo ma wada haystaan waxay haystaan waa wardhigley oo haafa xamarweyn oo haafa cabdicasiis oo in yara maxaa dhahdaayto saddexdaas meel ay haystaan oo ay ku dhex socdaan maanta oo dhan sidii rati macsaro shiidaaya ay iskaga dhex dabawareegayaan farmaajo xaggiyaad u tahay madaxweyne madaxweynaha soomaaliyeed oo tahay aawe madaxweynaha soomaaliyeed sookii maaha dadka meel kastoy joogaan raadinaayay meel kastoy joogaan u tagaayay meel kastoy joogaan soomaalinimo raadinaayay soomaalinimadii shalay aa sheegtay wuxuu noqday abaalgudkiisa soomaaliya ay ku siisay in inta bannaanka dadkii lagu laayo maanta shalay intii dhimatay 40 qof oo shalay dhintay berina maantana waxaa taalla 12 dhimatay ama 3 dhimatay ama 4 dhimatay 7 waa dhaawac dadkii hoteelka ku jiray aaway hal xaba ma laga haayo aaway intay aadeen farmaajaha la weydiiyey asagaa qada iyo quraacdii casho ka dhigtay aaway kuwii dhaawac ahaa isbitaal la geeyaa la waayay isbitaaladii kuwii horaa ku uray kuwii horaa ku gaajooday kuwii horaa ku baaba'ay war dowlad ma noqotaane annagu ninkii la yidhaahda diyaano xilkaa laga qaaday
diyaana xilka laga qaada diyaana awl bixil anaga Soomaali umuusan hayne ee gobolka Banaadir oo saddex degmaan u haya xilka saddexdi degmo gobolka Banaadir oo u hayana saddexdi degmaas la soo galay oo la isugu yimid xilka qaadista waxa mudan farmaajo iyo qeyr raamudan farmaajo saakay dawladii hore oo soo maray ee adiga ka horeeyay never madin never never madin 14 bari qarax ka soo wareegay ee waliba qarax intaas la eg dhibaato geystay burbur geystay baba geystay naf laan geystay ee ayadoo laga soo kabsan wax kala maysa dhicin horta kii ugu horeeyay baa aha wixii xukuumadii hore ka horeeyay dhici jiray haday ugu baataan 10 qof 13 qof 14 qof wixii bay ahayd bacaana iyo biyo xabadku ku xaaray ahayd shafka kula cararay ahayd shafka kula cararay ahayd maanta waxaa timid halan midab suuliyo dadka Muqdisho ku yaalo week laba week ay ka soo wareegtay weekii saddexaad ah bilowday saddex qarax dhug yaa waay qofka xaruurta u sheegaysid godka jiraco shacab mahor mari kala shacab iska dhaaf wax kale aa qarax inta la hor dhigo haw ku yiri cid ka akhrisanaysa malaha qarax adinkaa ka dambeeyay Muqdisho dadka Muqdishoadna u timaadeen inaad baabiisaan xilka adaa u baahan xilka dhigis waxaan rabaa meesha gudoomiyaha baarlamaanka la hadlo baarlamaanka sida mahad salaad iyo xidig iyo wiilashii kale to magacyadooda aan soo xafidin iga raali ahaada xildhibaanadii kale ee ka hadlay midnimo Soomaaliyeed ee qaran Soomaali ka hadlay dadka adinka dad u ah gudoomiyaha baarlamaanka anta laaga gudrigaashanka u baahan inaad ka qaadaan xilka farmaajo intiidna gaarin horta asaga xilka ka qaada ninka tukaan yar oo asagu leeyahay ka dhigtay oo asagu meel uu leeyahay ka dhigtay waa jawaari jawaari Soomaalnimo wax kama oga qaranimo Soomaaliyeed wax kama oga jeebkiisa wax ka og yahay jeebkaas inuu buuxsado oo naagu isku sheegaan oo yiraahdaan maxaa dhahday ayto jawaari caawo nootuma intaas uu qaranimada Soomaaliyeed siisanaya dadnimada Soomaaliyeedna intaas uu siisanaya baarlamaano adinku waxaad u baahantiin inaad asaga ka keentaan motion intiidna madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka idna aadin isaga u baahan inaad koo horta aad soo qabataan markaad asaga iska tuurtaan aad rag noqonaysaan oo la xisaabtamaysan ciddaad rabtaan 14 bari ka soo wareegtay hataa inta soo istaaga meel muusa tacsiyeen raali uu ka yahay miinis qofku hadduu ka aamuso wixii meesha ka socda uu ka aamuso daa miinis yes waa yeesan u qaadana anaga ninka la yiraahdo antalaayo meesha ka tag ishii Soomaaliyeed waa ka soo baxday waa ta adigii u ekaaday maqaarka noqday waxa ka soo baxana waa nafsiga Soomaalida 24 saac mooshin beena oo meel uu jiray aan la arag ah xukuumadii ninka la yiraahdo Xasan Sheekh aad taagneed 24 saac mooshinad u taagneed tanna mooshin iska dhaafe maba keentidba mooshine adaa jeebka lagu buuxinaa dhiiggii Soomaaliyeed iyo dhiiggii 14-kii October lacagtii ka timid ayaa jeebka lagu buuxinaa lagu leeyahay baarlamaanka u fur war baarlamaanka hooyada ay aabaha ma laha ummad Soomaaliyeed iska leh baarlamaanka dadka u fur baarlamaanka hadina gudoomiyaha baarlamaanka iska ridin waxba in mahir galaayaan guddigan beenbeenta ah ee maalin kasta la dooranayo ee maalin kasta la leeyahay guddiga la doortay ee guddigu uusan waxba keenaynin uusan guddigu shaqeynaynin baarlamaanka adinku ruuxiino sakriye waxa weeyay kulligeena laaluush qaadana waa runtiis laaluushka xataa inta nimana inta laaluushka qaata xataa laaluushka daba marayo yiraahda qaranimada Soomaalida iga weyn ilaa waxaan awl baqaranka Soomaaliyeed iska lahaa lagu sii cid ka cishan kartana ma lahana inta qaato tab jab ku shubato waxa ay ahayd inaad tiraahdo banaanka aad soo istaagto marka waxaan ku leeyahay baarlamaanka intiidna gaari farmaajo ninka hor fadhiya waa jawaari ninka hor fadhiya ninka liira ninka raaliga ogaa because ninka liira and farmaajo iyo qeyre waxa meesha ku haya waa jawaari iska ma joogi karaan waxa ku soo hara dadka reer muqdisho adinka shala keenay farmaajo iska bixiya intiidna harta yuusan ka leen sameysta maamul adinku aad leedihiin oo aad ku kala magaaladiina ku kala xadadaan oo nabadiina aad ku sugtaan maxaa maalin ilaahay keenay in daba dhiga dawladda gobolka Banaadir kaliya xukunta saddexda degmo xukunta ee gobolka Banaadir duqa inay u magacaawdo kaliya xukunta
ee taabad intoo ma wacaada taabad igu ma sawir kaliya oo meesha la taagan yahay oo taabad la xisaabtan uusan keenayn baarlamaanku maxaa degmooyinka uu la xisaabtami wayseen maxaa gobolka banaadir taabad loola xisaabtami waayey daawooyinkii dadka loo keenay masaakiinta ah ee maan ilaahay keena la yidhi dadkaa lagu soo daaweeyey isbitaaladay ku ureen guddoomiyaha baarlamaanka maxay u ka yidhi farmaajo maxay u ka yidhi qayra maxay u ka yidhi wasiiradu maxay ka yidhaahdeen waxaa la yidhi waxaa iscasilay taliyaha ciidanka iscasilay taliyaha ciidanka inuu iscasilo yay muhiim u tahay aawo kii nabadsugidda aawo wasiirka amniga aawo wasiirka arrimaha gudaha maxay hayaan waay ayaga xilka looga qaadi laaya waay ninka la yidhaahda qayra xilka looga qaadi laaya waay aa u fiirsanaysaan baarlamaano shalaad ka hadlayseen shalay maantaa ka dambaysay xildhibaanadii shalay in la fadhiyo golaha aa maanta allah u naxariistee in ka hooseeya beri adinkaa la in imaanaa saa dambe waxaa loo imaanaa guriguri ay tegee inkastoo haddaba guriguriga uu ka socdo muqdisho oo dad qaas ah la beegsanaayo oo guryaha inta loogu galo la wadanaayo ay hadda ka socota hadday muqdisho ka socotaa wiilal yaryar oo dhallinyaro ahaa guryaha lagala baxay ala lahaa ina adeerka nin aad isku qabiiltiin oo isku jufo tihiin shabaab ah lambarkiisa lagaa raba haddaada keenin adaa booskiisa galaayo wiilal badan oon anigu aqaano oo yaryara oo labaataneeye ah aa hadda xabsiga ku jira xabsigaa dadku isaga aruursan yahay ma waysan dadku xuquuq lahayn aawo xuquuqdii dadka aawe aawo ree muqdisho xuquuqdoodii war ree muqdisho maxaa in ku dhacay maxaa saan iin galay in qaarna xabsiga laynka dhigood xabsiga ku jirtaan qaarna qarax lagu dhammeeyo qaarna xabad beena lagu dhammeeyo qaarna habeenkii inta lagala baxa xabsiga badda lagu daro war ree muqdisho maxaa in ku dhacay xaggee cilladu in kaga timid cilladaa iin timide war dhibaatada in haysata ree muqdisho xaggee in kaga timid war bolobolaanka in haysta xaggee in kaga yimid ree muqdisho war ummaddu waxaysan qabinaa in ku dhacay war dadkiinnii aaway war dhallinyaradiinnii aaway war qarannimo soomaaliyeedaa raadinaysaan qarannimo soomaaliyeed ma joogto war madniinna ku quus qaadan wiilasha yaryarkaah ee maalin kasta la leeyahay kaalaya dagaalka gala ee xabadda gala waa ree muqdisho muqdisho ay u dhasheen kama aysan imaan maamul goboleedyo kama aysan imaanin bannaan kaleeto war ree muqdisho maxabadaa maalin kasta laynku dilaa war wiilashii yayarka ahaayee laga qaaday muqdisho ee berihire la geeyey ee boqolka ahaa ee tobanku ay ka soo noqotay aaway ayagoon hubna haysan rasaasna haysan surwaal iyo shaati inta loo geliyo la yidhi taga meesha waan ka daba imaanaynaaye war muwiidna ku quus qaadan war muwiidna dadkiinnii aawe xildhibaanadeenna mamahad salaadii waxay noqdeen iyo ninki la yidhaahdo iyo faqi miyay noqdeen aawe xildhibaanadii beeshaan u dhalatay aawe maad la xisaabtantaan dadkiinna aawe ilmihii agoontaa xaqoodii aawe wiilashii dhinta xaqoodii wiilasha uu farmaajo geeye oo dhiibay isagaa dhiibo geeye inta surwaal iyo shaati u geliyo yidhi hubkii rasaastan inka daba keenaa ee hubkii rasaasta iyaga uu ka daba geyn lahaa oo dhinaca kala siiyey ee yidhi baabi'iya beel ahaan u baabi'iya ee ilaahay toban ka soo bixiyey yaa u hadlaaya aawe wasiiradii aan lahayn aawe odayaashii maxaa jirood oga hadli laadihiin maxaad oga hadli laadihiin tii ka darneed ee kunka qof ku dhimatay kumaan kunkuna dhaawica ku yihiin aaway dadkoodii waxaan leenahay 17 xildhibaan 16 xildhibaanaan leenahay aawo 16-kaanii xildhibaan war yaad wax u haysaan war muwiidna ogeyn biyo guro la noqon maayo berriyaa la soo noqon doonaa berriyaa dhihi doontaan xilaan u baahannahay yaa xil in siisanaaya tuuganimadu waa dhammaane lacagta jaabka inta la isku buuxiyo berri lagu imaanaayey imaan mayso taariikhaa wax walba qoraysa maalin walba qofba maalin baa wax laga qorayaa ree muqdishow maanta midda in haysata weligeed in kuma dhicin 14 beri gudahood maalinkii 17-aad 28 bisha waaye markuu qaraxaan dhacay kii hore markuu dhacana waa 14-kii maxaa u dhexeeya weligeed ciladaas mayn ku dhacday dhibaatadaas weligeed mayn ku dhacday in kuma aysan dhicin maanta in ku dhacday maxay in kugu dhacday maamul xumadiinna in kugu dhacday inaad inta isku soo baxdaan taabad qaadaan ayn kugu dhacday inaad inta isku soo baxdaan la isku kiin ma sawiro oo yes la yidhaahdo hal buundii markaa eber layndhaho ay ku dhacday maxyaad u soo baxdeen aawo ninkaad u soo baxeen maxaad hadda u fadhisaan maad baxdaan
mad ayaga ku baxdaan ayaga way waxayn laynaayee oo shicibkiini baabi'inaayo dadkiini baabi'inaayee cid kaloo in baabi'inaysa ma jirto cid kaloo hooyo iyo aabba ay tiraana ma jirto farmaajay hooyo iyo aabba tiraa wiilashii beriyri bar farmaajay hooyo iyo aabba tiraa afar iyo tobankii october farmaajay hooyo iyo aabba tiraa qayra xataa hooyo iyo aabba ma tiraa bikos qayra waaba alqaacida waaba la ogaaba wuxuu ku jiray lix bilood hadda intuu joogo afarta shanta bilood uu joogay ka hor hal sano ka hor inay tahaan jeclahay wuxuu ku jiray alqaacida uu ku jiray liiska alqaacidada uu ku jiray lacaga akoonkiisa oo alqaacida uga bixiyaa lagu haystay anigu dhihi maayo asagay hooyo aabba timaadaa bikos adaa yiri samee aday hooyo aabba ku tiraada ana baag abaan kuu noqonaa middleman adigiyo asagu laba middlemanaa tihiin meesha waxaa lanka soo diraa gadaalaa lanka soo diraa shabaabna adin kale inta u yeero wiilasha yareer kaahe la qalday intal u yeertiinaa tiraadiin arrinka fuliya waxala waxaa rabtiinna sheegta cid inka caqli xun ma lahan cid walba waa ogsoon tahay ee dadka hafisaa saaran habisaa saaran reer muqdisho habisada iska qaada in saaran ragaa ilaahay inka dhigay dumaraa ilaahay inka dhigay inta gacmaha isqabsataan gelinaa uga saari maalin cadeeyaa uga saari kartaa farmaaje maalin cadaa uga saari kartaan qayro masaaya iyo farmaajo meel uu ka yimid aan la aqoon labadoo hal maalina uga saari kartaa waxaa la yidhi waxaad habruu waxay dhihi jireen waxaad taqaan guurso waxaad taqaanaa dhalee farmaajo awalba lagu eedeynaayo waxyaalo xixun oo afkaygu aysa soo qaban aad xil u dhiibateen oo aadna background jeeggiisa aadna gelin oo gadaal idna u raacin sad aqoonba umiidna lahayne maanta markaad u dhiibateen ninkii shalay gabari soomaaliyeed wax u dhibay ma qaran soomaaliyeed oo mateli karaa waa maya ma mateli karo mana matelo ninkii dadkii asagu tii asaga la dhalatay hooyadiis iyo aabbihiis dhalay ninkii aqoon waaye ma qaran soomaaliyeed oo matalaa waa maya waxaa la yidhi ninkaa wax u dhiibanaysid horta gurigiisa soo fiiri horta wuxuu ku nool yahay soo fiiri horta ilmihiisa soo fiiri soomaali ma taqaano banaanka inta istaagta heebelaa la rabaa wow farmaajo wuxuu xilka ku qaatay waa miidiyo waa facebook waa idaacadaha waa haddeertoon waxa uu idaacadaha inta maalin kasta loo taga dowladda soomaaliya oo horumar gaartay dowladda soomaaliya of course horumar waa gaartay horumarka ay gaartay waa inay shacabka laysay gaartay yes ma kuu diiday anaan kuu diido shacabka soomaaliyeed ee reer muqdisho inay laysay gaartay horumarkaasay gaartay lacagtii shacabka soomaaliyeed ay siin lahaayeen ama dadka dhaqaatiirta isbitaalada taallee ku ura ay siin lahaayeen miidiyahay siiyaan miidiyaha cunug yaraa inta lacag lasoo siiyaa leeya caytan gabadhaasaa dowladda wax ka soo sheegtay gabadhaas caay naayaa heblaayo hal fulan halkaasaa tahay halkaasaa tahay aniga waxba igama qaado haddaad isleedihiin maryan qani inta la caayay caay uga dege ma uga degaayo mana uga degi doono anoon meel ku soo ogaanin xaqii dadkayga laga galay maal iyo mool maal iyo maxaa dhaha iyo naf intaba iyo inta dhaawacaa ayadoon meel lagu soo ogaanee farmaajo lagu soo oogin ee farmaajo maxkamad lagu saarin ee qayro iyo farmaajo lagu xirxirin wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi inaana ka baxayn life waan dhex fadhinaayaa waana dhex taagnaanayaa been kuu sheegi maayo farmaajo iyo qayre dadkeenna tay ku dhigeen sanadka maantaya dowladdaa wax qabatay dowladda soomaaliya waxqabashadeeda dowladda soomaaliya waxyeelkeeda wasiirka arrima wasiir arrimo gudaha xaggee joogaa wiilashan yaryarkaa ee suudka oon weligiisii aliisba noloshiisi intuu noolaaba life aan arkin noloshiisi intuu noolaaba suud aan xiran ee surwaal yaroo jiinisa iska xiro jiree taksiilayaasha ahaayee hadda la yaqaanee ka yimid maraykanow ka yimid brofesor waaye waxuu bikinow ka shaqaynaaya wuxuu ka yimid ingiriiska taksiilow ahaa brofesor waaye jaamacad heblaayo soo dhameeyey muqdisho inta la tagaad bahalkii heblaayo shiil aa laga samaystaa shahaadooyinka beenta shahaadooyinka beenta inta la tagaa suud inta loo xirayo bulla brof loo geliyo la yidhi ninkaama horeeyo hore u socaa la yidhi markaasuu yidhi wasiirka arrimaha gudahaan ahaa jas wasir in la yidhaahdaa asaga muhiimadiisa intaas waa oo gabdho yaryar inta meel isugu keeno oo yidhahda caawa hala ii tumo qaaci caawa hala ii tumo caawa hala ii kala xiro wasiirkiyaa yimid wasiirkiyaa yidhi intaas waaye waxqabashada dhan oo laguu sheegaa oo muqdisho ka socoto walaa madaxweyne waa intaas walaa ra-iisal wasaare walaa guddoomiye baarlamaan waxba isma dhaamaan intaas waa shaqada ka socota muqdisho intaasu yay anfacdaa marka reer muqdisho umayn anfacdaa reer muqdisho intay isku timaadaan ood bannaan baxdaan wax xorriyaad leedihiine codkiina dhiibataan waxaad samaysataan maamul goboleed
shanti maamul goboleed waa tashteen waa u jeedaa ayagaa maanta awood leh ayagaa ka awood badan madaxweynaha maamul samaysta qayliya banaanka fadhiista ma rabno dowladdaanu meesheeda hadda ganaato laakiin annagu maamul annagu aan leenaho naga yimaadaan rabnaa waa inay yidhaahdaan maanta haddii aad maamul leedihiin tegadda waxa ka soo baxay waxa eraboorka ka soo baxay aan ku filan cid kale uma baahnidin ilaahay moogiye dibad uma baahnidin dal kalena uma baahnidin inaad baryo tagtaanna uma baahnidin eraboorka iyo tegaddu labada meelood oo ay u yimaadaan oo shaqada loo soo shaqo taga waay maxaa diiday inaad adinku inta u shaqo tagtaan maamulkiina samaysataan ciidankiina samaysataan aad meeshiina adinku aad habaysataan oo aad nabad ka dhigataan maxaa iin diiday mushaarka waa iska bixi kartaan biilka waa iska bixi kartaan askartiina aad qorataan oo boolis hadday noqoto hadday military noqoto hadday nabad sugid noqoto intaba lacagtiinaa ku dhiibanaysaan cidna uma baryo tegaysaan dowladdu marka ciday dowladda u tahay markaasaa la ogaan lahaa laakiin reer muqdisho adinkaa diiday inaa samaysaan adinkaa diiday waxaan ilaahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa inoo tumore